oo tahay daawadayaal isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa daawanaysaan qaybihii hore ee barnaamijka horaarsan oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka r t n. sidaad la socoteenba maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland sida kubeelgaarka iminka ugu shaqaynayo, maadaama xaruntiisii rasmiga ahayd ee Bu'aale uusan maamulkaasi gacanta ugu jirin. Waxaa shalay ka dhacay caleemasaar ay isku caano shubeen laba madaxweyne oo meel keliya wada joogay. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sidoo kale ah mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo Cabdinaasir Seraar Maax oo isaga hore u soo noqday afhayeenkii maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen doorashooyinkii soo baxay qudhooda ay ku guulaysteen, waxaana ay tilmaameen in caleemasaarkooda uu yahay mid si wada jir ah shacabka Jubbaland ay u taageersan yihiin. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo hadle waxa uu sheegay inuu si wanaagsan ula shaqeynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay hirgelinayaan himilada reer Jubbaland ay doonayaan. arrintan ayaa waxay ka hor imaanaysaa caleemasaar maalin ka hor shalay halkaasi ka dhacay oo lagu caanashubay madaxweynihii maamulkaasi Jubbaland xilka hore u hayay Axmed Maxamed Islaam Madoobe, iyadoo caleemasaarkiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin fara badan oo horay xilal uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaasi oo maanta ka aragti ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. haddaba Cabdirashiid Xidig oo hadla waxa uu tilmaamay in ay ka go'an tahay in Jubbaland ay horumar gaarto, isla markaana shacabka himilooyinka ay tiigsanayaan ay horumariyaan. mar uu ka hadlayay xafladii caleemasaarkiisana waxa uu yidhi: lacagta guryaha iyo magaalooyinka iyo dayuuradaha iyo maxaan ku yidhaahdaa laaluushka iyo dadka lagu gurayo qaranka iyo ciidamaday geli lahayd waxbarashada lagu samayn lahaa gabdhaha umulaya Dublin jooga iyo kuwa Badhaadhe jooga iyo kuwa Kulbiyow jooga iyo kuwa jooga Afmadow iyo Gedo iyo inta kaleoo degmooyinka ayaa lagu dhisi doonaa, lagu dhisayaa haddii la yidhaahdo. ee Jubbaland diyaar uma aha 8 sano inay 2 kiiloomitir ku xariisan yihiin Sacbooja iyo Madhamaato. isbeddel doonku wuxuu u diyaarsan yahay isagoo kaashanaya annagoo kaashanayna dowladdeenna federaalka in Jubbaland ay ku shaqeyso caasimadii dhabta ahayd ee Jubbaland ee Bu'aale. waa garanaynaa falsafadaha iyo siyaasadaha iyo ujeedooyinka ka dambeeya in la xoreyn waayo deegaanadaas muddo intaa leeg oo in yar oo kooban lagu ekaado ujeedooyinka ka dambeeya. waa garanaynaa, si fiican baa u fahamsan. waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo Soomaaliya dad isdiidan oo kala cararaya oo kala ordaya waa la arki jiray. annaga isbeddel doonka waa midaysanna, waana midaysnaan doonaa. Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, Jubbaland waxa ka socda ee laysku haysto, si fiican u dhegaysta warkaas. waxa laysku haysta ee Jubbaland ka socda ma aha doorashada Jubbaland, waa qarannimadii Soomaaliyeed. waxa laysku haysto Soomaali, si fiican u dhegaysato, waxa laysku haysto waa qaranka Soomaaliyeed, jiritaankiisa iyo badbaadintiisa. golaha badbaadada Jubbaland macnihiisu waxa weeye golaha badbaadada qaranka weeye. waxaan rabaa walaalayaal, ma aha kama dhici jirin Soomaaliya laba madaxweyne in lagu caano shubo isku meel, in lagu caleema saaro. waxay muujinaysaa bisaylka siyaasadeed iyo waxa ina hor yaalla waxa uu yahay. taa macnaheedu waxay tahay doorashaan samaynay, waan garanaynaa inaanu inay tahay inayna ahayn tii aanu rabnay, laakiin waana lagu khasbay,
waxaanu diyaar u nahay oo soo dhaweynayna. Taa waxay caddaynaysaa inaanan kuraas u ordaynin, baahi noo qabin, aanan u haliilaynin sida dadka qaarkii ay dhalaan iyo dhagalaan ugu socdaan. Waxaan diyaar u nahay inaan u hoggaansanno habraacii dowladda federaalku ay keentay oo ay tiri doorashadii Jubbaland waa lagu celinayaa. haddii shacabkeenna iyo ummaddeennu noo garato inaan hoggaaminana waa hoggaaminaynaa, hadday qof kale u garatana waa la shaqaynaynaa. Cabdirashiid Maxamed Xidig waxa uu sidoo kale ka hadlay xafladii caleen masaarka ahayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee isaga iyo Cabdinaasir Seraar Maax loogu caanashubayay inay noqdaan madaxweynaha Jubbaland xilli khilaafaad xooggan uu ka taagan yahay arrimaha hannaanka iyo hoggaanka maamulka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay aqbalayaan wadahadal, laakiin keliya wadahadalkaasi ay ka aqbali karayaan qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Jubbaland sida weyn looga xushmeeyo. waxa uu qiray isagoo ka hadlaya arrimaha la xiriira Jubbaland in aanu aqbali karayn in wadahadal ay dhex dhigaan isaga iyo dhinaca kale ee kasoo horjeeda oo hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Madoobe. dhinacyada hogaamiyaashii hore ee dalka Soomaaliya iyo mucaaradka qaar ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeda waxana uu ku tilmaamay inay yihiin danley siyaasadeed aan kasoo horjeeda xaaladda iyo horumarka qaranimo ee dalka Soomaaliya. mar arrintaasi uu ka hadlayay waxaa sidoo kale uu sheegay horaan idinku sheegnay wada hadal mabdi'iyan waa soo dhaweynaynaa in la wada hadlo. wada hadalka maxaa kasoo baxaya? Horey doorasho ma dhicin, doorasho hadda inoo qabta. odayaashii dhaqanka ku celiya maxaan ku idhaahdaa inay baarlamaankii soo qoraan in dowladdii federaalka ay timaado. maxaan ku idhaahdaa inaan la qarin, ma qarinayno madaxweynaha dowladda federaalka maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii. madaxweynaheenna weeyaan, dambi ma aha shalay meeshii ay isku caleen masaarayaan hal sawir oo madaxweynihii qarankaa saanta qaranka waa laga waayay. waxaana furaa sawiro ummado kale iyo dowlad. ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayr waa ra-iisul wasaarahen. haddii dad badan u haystaan isbeddel doonku wuxuu xidhiidh la leeyahay dowladda federaalka. haddaanaan dowladda xidhiidh la lahaan, yaan la lahaan lahayn? ma dowlado shisheeye oo aan Soomaali ahayn? waa ku faanaynaa, waa ku faraxsannahay, waana ku dhiirannahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dowladda federaalka inaan dhegaysanno taladooda iyo meesha aynu hoggaaminayno. haddii alla yidhaahdana annagu Jubbaland hoggaaminta iyadu waxay ku qotami doontaa Soomaali midaysan, hawada Soomaaliya hadday dowladda Soomaaliya tidhaahda laguma soo xadgudbi karto, kuma soo hoggaamin doona shisheeye. badda Soomaaliya haddii ay dowladda Soomaaliya go'aan ka qaadatana, go'aanka ay ka qaadatay baa reer Jubbaland iswada garab taagaya. ururinayaa Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, qaranka Soomaaliyeed ha guuleysto. saaqidiinta reer Jubbaland haddaynu nahay halku dhegeyna waxa weeye saaqidiinta siyaasadda ee Jubbaland ku soo duulay ma maqlayno, ma arkayno. annaga waa joognaa, intaasaanu joognaa, mid isbeddel doonka ka mid oo la kulmeen ma jirto, mana la kulmi doonaan. haddii horaan u sheegnay mabdi'iyan wada hadal diyaar baan u nahay. wada hadalka uu hoggaaminayo Suldaan Cabdullaahi Cali Sokor, Suldaan Cali Sokor horaan u sheegnay waa Suldaanka iyagii, waa soo dhaweynaynaa, waa dhegaysanaynaa, laakiin saaqidiinta siyaasadeed ma soo dhaweynaa. Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ahaa saaxiibayaal oo ka hadlaya munaasabadii shalay lagu caleen masaarayay isaga iyo weliba Cabdinaasir Seraar Maax oo horey u soo noqday afhayeenka Jubbaland. labadooda
meel kaliya ayaa lagu caleemasaaray iyagoo wada sheeganaya madaxweynaha maamulka ku yaala koonfurta Soomaaliya ee Jubbaland. Maamulka Jubbaland wali waxaa haysta khilaaf dhinaca hoggaanka iyadoo aragtida siyaasadda iyo hoggaamintana lagu kala duwan yahay. Waa natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkii kala duwanaa ee kala aragtida ahaa ee lagu qabtay maamulkaasi iyadoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraan Maaximinka iyagoo kismaayo ku wada sugan ay wada sheeganayaan inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wali kama aanay hadlin wixii ka dhacay magaalada Kismaayo shalay iyo torra labadaba oo ku aadanaa caleemasaarada kala duwanaa, laakiin waxa ay horey u sheegeen in aanay marnaba aqbalin wixii ka soo baxay doorashooyinkii kala duwanaa ee Kismaayo lagu qabtay. Wasaaradda Amuuraha Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan soo saartay war waxa ay ku sheegtay in ay soo xulayaan xubnihii baarlamaanka islamarkaana doorashada Jubbaland dib loo qaban doono oo dib loo saxi doono wixii qaldamay, sida ay horeba u tilmaantay wasaaradda oo soo saartay saxaafadeed ka koobnaa lix bog oo ay kaga hadlaysa maamulkaasi. Soomaaliya waxaa ka jira nidaam federaal ah, laakiin qaabka uu socdo dad fara badan ayaa ka qaba jahwareer maadaama aragtida shacabka aan lagu salayn hanaanka federaalka ay Soomaaliya qaadanayso. Siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadlay waxyaabihii ka dhacay Jubbaland, waxaana qaarkood ay sheegeen in ay tahay wax aan la aqbali karin. Dowladda federaalka waxay horey u sheegtay ee Soomaaliya in diyaaradaha ka soo duulaya Nairobi ee ku degaya magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah dalka, deetana ay u duuli karaan magaalada Kismaayo. Laakiin arrintaasi waxay noqotay mid aan la fulin kadib markii laba diyaaradood ay duulimaadyo kala duwan halkaasi ay ku degeen. Diyaarad ka duusha Nairobi ayaa horey u qaaday dhinaca mucaaradka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo dowladda maanta joogta hogaamiyaasheeda ka aragti ah. Sidoo kale wafuud ka socota Kenya ayay diyaarad kale ka qaatay dalka, waxaana ay geysay magaalada Kismaayo. Haddaba tallaabada Kenya ay qaaday islamarkaana mas-uuliyiinteeda ay ku dhaqaaqeen aragtiyo kala duwan ayaa laga bixinayaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo la hadlay telefishinka RTN. Arrintaasi ayuu ka warramay. Horta waxa weeyaan, haddii qorshaha wuxuu ahaa diyaaradda ka tegaysa waddanka Kenya meel kasta ka soo duusho, Wajeer ka soo duusho ama Garissa ka soo duusho ama Mombasa ka soo duusho ama Nairobi ka soo duusho, waxay ahayd si dowlad Soomaali ay rabtay inay maraan xamar ay maraan, laakiin ayna maran lama oran. Xamar ku dhexeeya Kenya Soomaaliya waa fiican yahay, waa aad u fiican yahay, yani waxa weye xikmad xumada meesha ka jirto baan diidaya maahane, aad u fiican yahay. Macnaha waxa weye inay xamar ka degto, markay xamar ka degto kabacdi ay macnaha ka dawa ay kismaayada war Sheekh Shirifka wuxuu ka soo duulay xamar, Xasan Sheekh xamar uu ka soo duulay, soo garta ma yaa diiday, yaa diiday mid diis waa tii yani hormar aad ducala barre iyo sanata yani Yusuf Xaaji inay xamar ka dawa diiday, cidu diis waa tii qof udida ba waxa xikmad xumo waad sax, waxan waa xikmad xumo weeyaan, yani waxa way waxa loo yaqaan afka qalo yaqaana ama stretch Allah ana stretch ama miscalculated wa miscalculated waxa waa political miscalculation weeyaan sax. Bayna mid kale waxa weeyaan ya raaci nimankan ma odayaal Soomaalida ugu qayb galeen oo gobolka ka socday ka qayb galeen oo markii qaybta ah yani division Soomaalida food ha division Soomaalida ay istaqaybta ah mi ahayd mise waxay masalayaan anagana masalayaan oo Soomaaliyeed masalayaan anagana ma masalaynin, Kenya ma masalaynin, that's not the reality of it. Xafiiska madaxweynaha ma masalaynin, xafiiska madaxweynaha ma masalaynin, anaga ku noqonayna baarlamaanka ma masalaynin, ma masalaynin anaga ku noqonayna Kenya ma masalaynin. Waxay ahaayeen shakhsiyaad daran gaara watay ahaayeen oo macna meesha ka degay oo doonaya in macna labada wadan dhibka haya ay sii wariyaan. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka tirsan aqoonyahanka Soomaalida ee ku nool dalkan Kenya ayaa waxa uu ka warramayay socdaalkii wafdigii ka socday dalkan ee uu hogaminayay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Aadan Barre Ducaale ay ku tageen magaalada Kismaayo xilli ay ka qayb galayeen caleemasaarkii Axmed Madoobe, iyadoo doorashadii halkaasi weli lagu muransan yahay. Watahay Cabdi, wada socota wixii Kismaayo ka dhacay iyo aragtiyadii kala duwanaa ee laga bixiyay, maxaad salaadaha way ku baxeen? Horta baro isweydii waxaa weeyaan su-aashaan anigu isweydiinaya waxay tahay, horta saddex madaxweyne ayaa meesha ka taliya Soomaa, markaad fiirisid wada sheeganaya xilka wada sheeganaya, marka xitaa Axmed Madoobe uu sheeganaya miya
سجوني الله دورتي أنا دورش جوني بعد عدد أحمد اللي بعنا جد دورش يشوف لنا يسميسي مامل كيسنا ومجابي أي صوت دورتي اللي بعنا اللي بعنا ده سواح رأي اللي بعنا ذي أي دبوسي دورتي أحمد محمد سلام نحن عكلا واحد جريس بحيسي لب حيس بدل دون كيشوف لنا ونحن عيف ربنا وحل كن دون يقدر ذا يكون مدوبين عبد الرشيد محمد حدق عبد الناصر سرار مح een masuuliyiin fara badan oo Jubaland ka soo jeeda ayaa qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil ba kamid ahaa rag Spice gaas ka tirsanaa een dhamaantood een aragtida een maanta taagan ayaa ka timid natiijada halka ka timid doorasho kale oo dhacday een dhinaca Spice ga xataa isbeddel doonka ahaa laba madaxweyne ka socota wada sheeganaya Cabdinaasir Seeran Max wa madaxweyne Jubaland imi ka sheeganaya in kursiga uu ku guuleystay nin akalana aan Cabdi Rashiid Maxamed Xidig waxa usna leeyahay waan ku guuleystay wana sheegaraya in madaxnimada laakiin arinta kale Cabdi oo ajeeb ka ahayd waxay ahayd in maalintii shalay meel intee isugu yimaadeen aan Cabdi Rashiid Maxamed Xidig iyo Cabdi Naasir Seeran Max si wada jir loo caleema saaray iyagoo waliba hal kursi wada sheeganaya laakiin waxa ay sheegeen in ay markasta aqbalayaan wada hadal laakiin wada hadalkooda uu ku xiran yahay in shuruudda meel la xalay isugu keeno la yiraado doorasho noo caliye arintaas ba meesha taagan marka fiiri aan barro aan macquul miyahay maanta qof into out of Puntland u yiraahdo waxaan isu caleema saaraya madaxweynenimada isagoo dani meesha jooga aan abdiyo example ahaan abdiyo arinta meesha taagan waxay tahay ee Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa qolaado muddo dheer jiray mid ahlite mid aragtii siyaasadeed ku dhisan de kuwa diineedba fargelin socotay do Soomaalida ka madax banaan Soomaaliya maalinba meel ayaa dawladnimadu joogtay laakiin marka loo eego Soomaaliya sida la socotay dadku waxay yaqeeneen dawlad awooda meel dhaxa ay ku aruursan tahay oo meel dhaxa taala Muqdisho laga maamula gobolada dawladdu ay gaarto laakiin colaadaha sukaay marka ay dhacaan waxa la qaatay nidaam federaal ah nidaamkaasi waxa lagu qoray dastuurka ku meel gaarka ah wali akhrintiisa ay socoto laakiin wali lama gelin aftinta dadweyne oo dadku meesan meel marin nidaamka federaalka la wada qaadanayo isla ma qeexin nooca uu noqonayo sida xaaladda ay noqonaysa lama wada sheegin xuduudaha maamul goboleedyada lama astayn marka Cabdi waxa taagan waxa isku qofalan waxay tahay nidaamka Soomaaliya ay qaadanayso sida dadka aniga iyo adiga iyo RTM ba ka madax bannaan ay tilmaamayaan waxa leeyihiin sistemka federaalka ee dawladda Soomaaliya maanta ay qaadatay oo maanta shaqeynaya horeen loo soo qaatay waxa uu yahay mid shaatiga u tolan uu ka weyn yahay Soomaalida because ama aragti ahaan kama iman shacabka Soomaaliya taas baa la isweydiinaya waana halka la leeyahay oo meesha sirta ku qoronsan tahay marka Jubaland xaaladaas ayaa ka taagan abdiyo laakiin hadii aad fiirisid barru nuxurka dawladnimada ayaa wuxuu yahay saad sheegtay meel dhexe hadda bilmathala ka soo qaad Jubaland maxaa isku haysta waxaa isku haysta in maaragtay hoggaankii waa isku haysta qofkii hoggaankii haysto oo haddana maaragtay laamihii dawliga maaragtay ciidankii oo maaragtay xitaa uusan iska yaani qofkan ayaa isu dhaarinaya madaxweynanimada kan kalena uu isu caleema saaraya marka waa artil isweydiin kara xamsi adey aragtay markaad eegto arintan Jubaland ka taagan kulli wargeysyada Kenyana waxbay ka qorayeen oo saaka xitaa qaar ka mid ah wargeysyada aadan tucaalay soo qaadanayeen sheekooyinkii la xiriiray bal arintaas shacabka Kenyaanka markay Jubaland ay maqlaan maxaa u soo baxay islaad baaraha bulshada sida ay ku faafiyaan marka laga hadlo arintan Jubaland horta Kenya way taageeranay oo tilaabada ay qaaday shacabkeeda aad bay u taageeran waliba ay hadalada qaar hadaad fiirisid waa hadal aad uga xumaan karto sida waxyaabaha inay anagana shacab ahaan markaana Soomaalida way u kala qaybsan yihiin go'aankani sida ay dawladda sheegtay doorasho barow hadii aan ku weyd meesha Jubaland waxa ka dhacay ma dulmiyaa mise waa doorasho ka war xaqii lagu arkay in guddigii doorashadii ay ku dhahayaan qof keenso anaga kala baxayna dadkan waa aragtiyada la sheegayo waa sida ay soo baxayaan waana waa wax la hubo in la kor marmaro waa laga fiican yahay marka muhiimadda waxay tahay aniga wax iga yaabiyay oo mar walba isweydiyaa dhib ma lahan dawladda kasoo horjeeda mucaarad meel walba jira laakiin ka waran wadan visa la iska soo galay who does that waxaas yahay hagaajinaa
majirto waxa uu ka sii daran waa si waa loo si saabtumaya dadkii kugu soo xad gudbay ayaa loo si saabtumaya qof aan ka soo horjeeda ma ahan qarankaada u heeli xataa hadii mucaaradteed aniga uma arkayo tilaabada maanta Jubaland ee sida ay wax u socdaan inay sax tahay waliba ee madaxweynayaashii hore waa dad odayaal ah kuma fiicneen inay waa sida la sheegayo aniga qabo haye waa artin way ka madax banaan tahay aniga ahaan nin academic ah aniga haye fakasina in lagu hadlo wanaagsan laakiin dadka la taliyay madaxweynayaasha soo political suicide ayay ku hagaajeen ila ma wanaagsan haye waa qariska tornimo siyaasadeed la tornimo siyaasadeed waa tahay hadda aan u gudubno balan arrimihii baraha bulshada iyo wax la qorayo aan basho calas isaga ama abdullahi calas waa RTN oo ka tirsan yahay dhinaca arrimaha siyaasadana waa u falanqeeyaa aan waxa uu soo qoray sheeko uu kaga hadlay arrinta Jubaland waxa uu leeyahay isagoo oo ka hadlay fariin oo Twitter ka ma boga fariimaha gaaban lagu baahiyo Ahmed Nasir oo lawyer Kenya ku sugan ama qareen waxa uu leeyahay maxay noqon kareysa uu leeyahay xagga sharciiga talaabada Kenyaanka dadkooda bixiya ashuraad ay ka qaadi karaan xildhibaanadii ayaga ku xad gudbay hawadii Soomaaliya iyo madaxbanaanidii dalkaasi isla markaana abuuray daandaan si abuuri kara in labada dal ay colaado sameeyaan ama colaadi dhaxmarto waxa sidoo kale uu leeyahay siyaasiyiintani waa in lala xisaabtamo isla markaana talaabo laga qaado Adnas Abdullahi Calas Abdullahi Basho arintan oo ka hadlayo waxa ay la xiriirtay Cabdi markaa deeqto dulimaadkii Aadan Barre Ducaale iyo ay ku tageen waqtigii uu hoggaaminayay Senator Yusuf Xaje uu ka tirsanaa iyo xildhibaanka degmada Kamakunji iyo Safiya Cabdi Toore iyo xildhibaanada baarlamaanka Kenya ka tirsan Kismaayo ay ku tageen dadka ka hadlay Basho Calas oo kaliya ma aha sidoo kale dadka la waxaa kamid ahaa Cabdirashid Qaliif oo isaga hoggaamiya machadka Heritage Twitterka ayuu waxa uu ku soo qoray fariin kale oo arintan uu kaga hadlay waxa uu leeyahay tani waxa ay hay'ad uu leeyahay ku xad gudub iyo xushmad darro Kenya wafdigeeda Jubaland ay ku tageen iyagoo ka qayb galaya caleema saarka iyo waliba isku dhaxmilanka arrimaha Soomaaliya iyo gudaheeda ka taagan way Kenya ku milmeysaba ula jeeda sida dhacday maanta Twitterka Cabdi waxa la qoray maanta Axmed Obal Caleema Saar iyo Aadan Barre ay ka degeen gudaha Kenya waxa uu leeyahay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waa in ay siyaasad la yimaadaan arrimaha Kenya iyo Soomaalida iyadu ay isadeeyso sida ka muuqanayso sidoo kale dadka hadlay Twitterka ayaa waxa uu leeyahay sheeko kale xiiseed leh sida dadayaasha arki karaanba Ahmed Nasir Cabdulla Maal Cabdullaahi isaga ah gariyaqaan Kenyaana waxa uu leeyahay waxaan u maleynayaa Kenya in aysan wafdigaasi u dirin Kismaayo isla markaana aysan kontrooli karin buu leeyahay dadka xoola dhaqatada isu socodka reemiyiga waayo way u gudbi karaan dhinacaas wayna ka soo gudbi karaan ala masarka ka qayb gali karaan sababtoo isaga Ahmed Nasir aragtidiisa arinta dhan qabiil bay ku saleysan tahay waxa uu leeyahay arinta qabiil ay ku saleysan tahay ee kuma saleysna arin dawladda Kenya lug ay ku leedahay sida uu asiga hadalku u dhigay ani waan ka aragtay duganaay marka ay qareen Ahmed Nasir sababtoo ah xitaa hadii ay ku saleysan tahay qabiil hawada Kenya ma maamulo qabiil dawladda ayaa maamusha laakiin waxa uu leeyahay sida reer guuraaga ay xuduuddu u jari karaan ay islaamada hawada u jari karaan dawladda waa runee wixii xuduudda lug ah wax la fahmi karo laakiin hawadi Kenya way ka warqabtaa dhaqdhaqaaqa hawadi soo aniga waxaan qabaa in Kenya ay la qabtay wafdigaani xilibaan qaar maba ka warqabaan xataa waxa soo jooga xilibaanka laga soo doortay ee galbeedka Wajeer ahna qolosh ayaan meesha ku dhex arkay xitaa kama warqabo sababta meesha loo tagay waa un la waday ma ahane waa adi aragtidaada aragtidee laakiin aadan barad uu cala meesha markuu ka hadlay xamse waxa uu sheegay in ay tahay wafdi
كينيا كتجي وحل دبنا فرب بدنا يكجرين واللي بقى وحنا عيارتي دبن بعيارتي كينيا ذيك ما فهمين كينيا وحاي فهمتي حدية أي نينك لو كينيا أنا أي درتوا هي إلا فهم دونو شكل أي كولانيس فكوا حاي لسومالي وسومالي والسكوت جبينها سريع يكو استعمال شيء سومالي دخل قاسي لو قدري هي لكن وحا حقيقة هلا قرين كرين إن كينيا إيه كورقبتي ديليجيتس كان هالكاس عادي سببته كينيا إذا وحيل سارن إيه هو ذي ذا وينك ورقبتي دت كان هالكا دولين هي أنا ساسا خبر أوكي برو هل سؤالك ويدين ربع وطح برت ما يسند عين إلى هنا المتوسين لعل أنت كسمايا كسوق ناية حدود دب جاري لها سوير كم حون قن لها مانسا حقيقة وسؤال نهرنتي أي مدن الله يدين لو يدي دت كارما سياسة فرنقية سلمر كان أرماء أماك كهلا أرماء دبلوماسية دي حريرك عالمي جانا برتي لكن مر كانوا إمانو سؤال كيم ملاحظي كيني كتر سنايد صومالي دو بطنايد نوديستان كسوي جيدة كتاقين كسمايو وحي درتي سيجنال سياسة دي دو عصب ورنتي موچنا يسا حريرك كيني صومالي مانتا كده حيا لكن وحا عبدو إسويدين مدان ودفر بدن إسويدين ديارها كسو دولة مقدشو ama Soomaaliya waxay qaateen go'aanka dawladda Kenya ay soo bandhigtay ahayd in sababa amaan ay wajeer u soo maraan deetana ay ka soo dagan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee Nairobi ku yaala maxay tahay sababaha diyaaradaha Kenya ka doolaya ay u aqbali laayeen go'aanka Muqdisho ka yimid ee ah diyaaradaha Kismaayo u socda inay Muqdisho soo maraan su'aalo badan oo Soomaali fara badan ay qabaan ay isweydiinayaan ayaa taasi ah marka hadii ay diyaarad muqdisho ka timaado ay wajeer ka soo weecato Nairobi ku degta xadhi laha ma ay horta fiiri waa runta barro laakiin hadii aad fiirisid maanta run ahaanti Soomaaliya ma haysto awood ay ku hagi karto hawadeeda ay ku kontrooli karto malaha waayo taas haddirtan maaragtay wararka sida sheegayeen in dawladda Turkiga ay rabtaa in maaragtay ay iskaashadaan sidii inkastoo aysan xaqiiqo ahayn waxaasi waa fadhiibteen suuqa tamam adigu haddana ma aragtay awood u leheen inaad control shid hawadaada walaa uu control aya wataa adab radu caale qudbadii uu ka jeediyay Kismaayo runtii waxay muujinaysay arimo farabadan la iswaydiin karo si dad farabadan ay ka sheekeen waxa weeri anaga Jubaland waxa naga dhaxay xiriir xiriirkeenana waxa uu ku saleysan yahay xuduud 800 km ah ayaa naga dhaxaysa waxa weeri magaalada aniga aan xildhibaanka ka ahay Garissa 104 iyo dhowr qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay jaamacadda Garissa waxaana geystay kooxda Al Shabaab Jubaland waxa dhibaato ku haya kooxdaas ciidamada iyagu waxay ku sugan yihiin Soomaaliya iyagu Kismaayo joogay deegaanka kala duwan waxay la dagaalamayaan ururkaasi yaan ciidamada Kenya loo qaadan xasaasiyad gooni ah inay meesha ka wadaan kaliya ujeedada aan halkan u imaanay waxa ay tahay in amaanka Kenya iyo kan Jubaland baa sugno dhinaca kale waxa uu sheegay ciidamadooda inay la mid yihiin kuwa Djibouti, Ethiopia, Uganda iyo Burundi ciidamada Kenya Soomaaliya ku sugan may ku muuqanaysaa in xasaasiyad siyaasadeed laga qabi karo ma horto waa laga qabaa haddii aad fiirisid oo inta badanna ma aragtay barru waxaa lagu eedeeyaa ama eedeymo ayaa loo soo fidiyaa in ma aragtay ay qayb weyn ka qaataan ganacsiga maaragtay dhuxusha oo Kismaayo ka socdo mana aha maaragtay wax la inkiri karo soo agartay ma marka ala kulli xal barro anigu su'aashan isweydiinayay tan iyo markii uu seeraar hadlayay waa xidig ha xidig markuu hadlayay hadii dawladda federaalka ay ka soo horjeedo Axmedoobe maxay maaragtay uga soo qayb qaadan waayeen ala masarka maaragtay xidig wasiil badan la soo dhigay dawladda federaalka iyo hore ay war soo saartay dawladda federaalka ma aqoonsana waxay tiray Soomaaliya ka soo sheegay ninkan hadirtan hadlay xidig ma aqoonsana doorasho meeshaas ka soo dhacday labada dhinacba ma aqoonsana wasaaradda dowr arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war ay ku sheegaysaa wixii Kismaayo ka dhacay labada dhinacba waxa kama jiraan inaysan aqoonsanayn aan hoowatay akartayna la socotay arrimaha